mar kale ayaa dib la isugu soo laabtay quraan furitaan u ahaa fadhiga labaad ee shirweynaha horseed kadib isa soo dhoweyn suugaan iyo kawracelin su-aalo iyo aragtiyo laga dhiibtay fadhigii hore xeerka ururka horseed ayaa laga wareeliyey waxaa higay in shirweynaha ay hor yimaadaan guddi ka kooban xubno saddexa oo baarlamaanka puntland ka soo mid ahaa kuwaasi oo codgeliyey 4,508 qof ayaa u codeeyey waxaana ka aamusay laba ruux sidaas ayaana lagu iclaamiyey hirgalka xeerkaasi cabdiraxmaan maxamuud furoole ayaa loo doortay guddoomiyaha koowaad ee ururka horseed shirweynahan urur siyaasadeedka horseed inay ku ansixiyaan guddoonkii guddiga ururka oo maanta halkan lagu ansixiyey guddoonkii hadda muxuu loo codeeyey aada iyo aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa una bogaadinayaa hawsha adag oo ay qabteen howlwadeennada urur siyaasadeedka horseed oo ilaa saaka taagnaa iyo ergada oo nooc walba ku jiro rag waaweyne ku jiro dumarra ku jiraan dhallinyaro ku jirto inay u dhabar adeegeen in dhammaystirka broseskii ama habraacii aan ku ansixinaynay dhexo xisbiga aan ku ansixinayno inaad halkan u dhaba areegteen oo aada sugteen inaynu dhammaystirno maanta xayeele hawli waxa weeye waa inay kaa hormartaa ku-xigeenka koowaad kan labaad iyo kan saddexaad ayaa iyana qaab gacantaaga lagu doortay waxaan rabaa inaan idin mahadnoqo idinkuna mahadnoqo inaad ii garataan inaan noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka horseed waan idinka mahadcelinayaa shaqadii cuslayd oo aad maanta soo qabateen waxaana idin leeyahay weli faanoole fari kama qodna dadweynaha ergada noogu ansixisay codkooda oo noogu deeqday iyagoo oo la higsanayo mustaqbal dheer oo la rabo dalka in loo noqdo howlwadeen iyo wixii dan ah oo dalku u baahan yahay ururku u baahan yahay xisbi la gaadhsiiyo ina aad iyo aad baan idinka mahadcelinaya waxaan leenahay waana sharafteen allah idin sharafo waxaan aada idinka mahadcelinaynaa waqtiga iyo juhdiga inu gelinay muddadii labada maalmood ahayd inu ka shaqaynaynay urur siyaasadeedka horseed inu gaarnayna guulo la taaban karo oo miradhal ah waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba idinka mahadcelinaynaa xilka aad ii garateen ood ii doorateen ah in guddoomiye ku-xigeenka saddexaad urur siyaasadeedka horseed inshaa allahu waxaan rajaynaynaa inaanu hawl fiican qaban doonno idinkuna aad nagu garab siin doontaan golaha dhexe ayaa sidoo kale qaab gacantaag ah loogu codeeyey ciise maxamed ciise wararka SBC garowe